kulant wanagsandaadiyaal kuna so dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya qodobadan maanta barnaamijkan kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk soomaaliya oo ugu dambeyn si buuxda ula wareegtay maamulka hawada oo maalmihii lasoo dhaafay ay khal khal xooggan ku waday somalilan iyo hay-adda duulista oo shaacisay in la damiyey dhammaan qalabyadii yaalay magaalada hargeysa ee diyaaradaha mara hawada soomaaliya laga hadli jiray hadda kadibna keliya diyaaradaha maraya hawada soomaaliya ay ka amarqaadan doonaan magaalada muqdisho somalilan oo sheegtay in jirdil xoogan loo geystay marxuum cabdinaasir dahable oo ku geeriyooday dhowaan magaalada muqdisho iyo somlila oo ku dooday in ninkaasi si arxandaro ah loo qaarijiyey qodobada kale waxaa kamid a itoobia oo isku dayeysa inay demiso xiisada sii xoogeysanaysa ee kala dhexaysa soomaaliya iyada oo markaan somalilan usoo bandhigtay qorshe dib loogu dhigayo heshiiskii ay gaareen eebadda iyo abi axmed oo weli rajo xun

iyadoo maalmihii lasoo dhaafay khalqal xoog leh hawada soomaaliya ay ka jirtay shalay oo u dambeysana la sheegay amaba la shaaceeyey in ay isku dhici gaareen laba diyaaradood oo markaasi ay leeyihiin shirkadaha kathar airways iyo sidoo kale ee ethopian airlines ayaa arintaasi waxa ugu dambeyn dowladda federaalka ee soomaaliya ay sheegtay in ay xal buuxa u heshay maadaama maalmihii lasoo dhaafay xiisaddaasi ay taagneed caalamkana loo gudbinayay fariimo khaldan oo ah in hawadii soomaaliya khalkal xoogle uu ka jiro dowlada soomaaliya oo arintaasi ka duuleysa ayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay waxa ay waday dadaalo xoogle ooay ku doonayso in ay ku damiso qalabka eyaala magaalada hargeysa ee lagu khalkhalgelinayay diyaaradaha oo marka amaro laga siiyo dhanka muqdisho amaro kale oo aan loo baahnayn laga siinayay magaalada arges dowladda federaalk ee soomaaliya waxa ay sheegtay in ay xal buuxa emarkaasi u heshay oo ay ka daba tagtay edhammaanba khaladaadkii ay geysanayeen dhanka iyo somalilan waxaana ay sheegtay in ay guul weyn markaasi gaartay haddaba waxaa hawada laga saaray qalabkii hagidda diyaaradaha ee yaala magaalada hargeysa ee somalilan kaas oo maalmihii lasoo dhaafay lagu qalqalgelinayay diyaaradaha isticmaala hawada jamhuuriyadda federaalk waxaana maanta hawada dalka laga hagaya oo keliya xarunta dhexe ee hay-ada duulista rayidka oo ku taala magaalada e, muqdisho doladu waxashegtay in shir jaraaid oo balaaran ay qaban doonto oo ay dooneyso inay markaasi ku faahfaahayso sida ay arintaasi udhacday iyo sida markaas e, lagula wareegay e, maamulka m dhadaba xogo aanu helnay ayaa waxay sheegayaan in dowladda soomaaliya ayba ka guurtayba nidaamka raadiyaha ee halow halowda ah islamarkaana ay u guurtay markaa notomyo iyo qalab isgaarsiineed oo casri ah oo satarlihd a kaas oo si toosa diyaaraduhu ay ula soo hadli doonaan qalabka raadiyaha ayaa lagu wargeliyay dhammaanba diyaaradaha isticmaala hawada soomaaliya iyo adduunkaba oo soomaaliya waxay sheegtay in ay la jaanqaadayso aduunka oo ay u gudubtenotomyadas iyo stratjiyaaubaoilamaran laga tegey alabka radiyaa oo alab markaaaad u dugoobay amaba ah qalbyadii hore eela stimljiw liya ay ku alalgelinysay diyaaradaha hawada soomaaliya maraya ayaa waa ayeen alabkaasi raadiyaha

aban doonta waa hagaag isla wararka somalilan iyo soomaaliya ayaanu ku guda jirnaay somalilan waxa ay shaacisay natiijada baaritaan ay sheegtay inay ku sameysay meydka la unaxariistay marxuum cabdinaasir muuse dahable oo markaasi toddobaadkii hore meydkiisa laga helay guri uu ka deganaa magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya marxuumka ayaa ahaa agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hey-adda duulimaadka rayidka soomaaliya waxaana shalay meydkiisa laga dejiyey magaalada hargeysa maamulka cisbitaalka weyn ee hargeysa ayaa shaaciyay natiijada baaris ay ku sameeyeen meydka oo qaadatay muddo ieed aaansaacadood ah waxayna sheegeen in cabdinaasir lagu dilay ceeji loona adeegsaday xarig sida uu shaaciya agaasimaha cisbitaalka guud ee hargeysa sidoo kale agaasimahan waxa uu tilmaamay in ka hor inta aanan la dilin marxuumka loo geystay jirdil xoogan oo ka muuqday jirkiisa ayna ku ogaadeen baaritaanka ay markaasi ku sameeyeen natiijada ay shaacaysay somalilan ayaa sidoo kale lagu sheegay in marxuumka loo geystay dhibaato kale oo weyn islamarkaana saddexdii cisho ee ugu dambeysay tallaajadii uu ku jiray meydka laga jaray dabka ama korontada uuna isbeddel ee markaasi ku yimid jirka marxuumka hadalkan ayaa ku soo aadaya iyado oo aan weli la ogaan cidda disho marxuumka maadaama keligiis uu deganaa guri ku yaalla agagaarka garoonka aadan cadde waxaase dawladda soomaaliya dhankeeda ay sheegtay in ay wado baaris ku aadan dhacdadaasi ilaa iyo lix xubnood ayay sheegtay dowladdu inay u xirtay isla markaana baaritaano ay markaasi wado oo ay doonayso in ay markaa ku ogaato sida dhabta ah ee ay markaasi wax u dhaceen

iska marka aan si mar e, loo bahnayn uu ku hadaaqay oo ay kamid yihiin in uu heshiiska si degdega ku fulindoono somalilan ay arintaas kashaeyn doonto lakinwaahegin dana etobia ais aaumaay wada abi amed isu daya in ka haeeysidi iisadamalooamamawei kag marwaliba rajooyinkiis waayihiin kuwo markaas aadu xunxun

eelacaayey hooyadiis kadibna markaasi la toogtay muqdisho ayaa wajahaysa maalmahan xaalado aad io aad u khatar badan oo dhinaca dilalka ah waxaana magaalada muqdisho hadda ay noqotay in maalin kasta lagu dilo qof weliba si markaasi bareer ah loo dilo gudaan saxibyaa wararkeen ntaanmarkal kumidoon wadaga tegesidaaso nabadgely